كل ورقة كسرة وده برامج كنا حقت دورة كسرة قد بنو وربحناه دبلوماسية دا عالم كتجل كستاع على دين دول مرة قارك بده حقت دبلوماسية دا كود قومي مسن إيه ندي سوق قد بدورنا لما ورقي سيدا الشيعة يرجع البيت كوح أيكي رهدين تبو دور الشدة مدحونا ترك أردوغان قار أيه كتر مهم من عشيسا هلك إنتو ضبطنا أي سكرة عن إن يورب يرجع البيت كو أي كو خصبيين إلى سود ويستان مدحونا ترك أردوغان سؤوسا وغسي دوان مدحونا روش كفلا دمير بوتين روش كأوكر دي أذيك سيكا قتالة دواوين أكدنا دلك يوكرين يوكرين او غلاتي بركي غوريسي خسارة ملتري اي سو غاري ايو معلومات كلي او ديار غروبة كدب سعيد براركا لول غريركا ايو لولان اداق هل كانو حاكو سوغان مدحونا تلك تورغي غرشب ديب اردوغان او بركالي كو غوليستي تورشا دهر ايو روي دهريق الباتك اي ساداليان انو كو غول دهريس انتونو تاري وريكي كو باد هدبسي دي ورغي سيدا الشيا او غفالو دين غوشان اردوغان كدب مركي او دي دي imaan filashooyinka ku saabsan dhamaadka suurtagalka ah ee xukunkiisa halka waxa ku sugan Erdogan oo ku guuleystay markale 5 sanadood muddadaas oo la filayo inuu ku raaciisto awood aan xadidneyn sida laga soo xigtay wargeyska Faransiiska Le Monde wargeyska New York Times ma arko wax calaamada oo muujinaysa in Erdogan uu doonayo inuu wax ka beddelo xaaladiisa gudaha marka la eego dhibaatooyinka dhaqaalaha siyaasadda arrimaha dibadda halkaasii oo ka cadhaysiyay xulufada reer galbeedka sagastaade Salim Kuro oo falqiye ka tirsan hay'adda cilmi baarista siyaasadda dhaqaale ee Turkiga ay soo xigtay isla wargeyska Mareykanka New York Times oo leh Erdogan wuxuu leeyahay aragti cad oo uu dalku rabo wuxuu leeyahay aragtidani oo lahaa tan iyo yaraantiisi dadkuna waxay ku jecel yihiin inuu santaas ka qoosan tan wada ku kaliftay qoraaga halaag Kotmani inu ku safeeyo madaxweynaha Turkiga isagoo warbixin ku qoray wargeyska Faransiiska ee Freedom inuu yahay ninka sareeya dhammaan hoggaamiyasha kale xitaa hadii qaar badan ay ku aadayaan codbixiyashiisu waxay la socdaan isbeddelkiisa iyo ololaha doorasho kasta wuxuu ku soo rogaa fikirkiisa dareenka dhageystayaashiisa halka warbaahinta Ingiriisku ay sheegtay dadka Turkiga waxay u arkaan Erdogan inuu yahay sida aabooda kadib markii uu xukumeeyay in ka badan 20 sanadood waxay u arkaan inuu yahay qof loo soo diray ama ma yaqaanaan hoggaamiye kale oo aamini karaan siyaasadiisa marka laga hadlayo maamulkiisa waxa laga filayo ee Turkiga Erdogan wargeyska Ingiriiska ee The Independent wuxuu aaminsan yahay in Erdogan kaliya uu og yahay qorshihiisa mustaqbalka Turkiga laakiin wargeyska ka soo baxay dalka Switzerland Elie Tempest ayaa la taliyay reer galbeedka isagoo leh reer galbeedku waa inay sii wadaan inay la macaamilaan oo siyaasadiisa ay ku tirsanaadaan ninkan xoogga badan Recep Tayyip Erdogan oo xilligiisa ugu dambeeyay madaxweyne ka noqon doona dalka Turkiga 5 sanadood ee soo socota reer galbeedku waxay dhexda u galeen cabsi iyo rajo u dhaxaysa kordhinta xukunka Erdogan sida laga soo xigtay wargeyska Ingiriiska ee The Guardian oo qoray taftaraha arrimaha diblomaasiyadda Patrick Winter wuxuu ka digay in cabsida reer galbeedka ay aamuseen intii lagu jiray ololaha doorashada madaxtinimada ee Turkiga iyagoo rajaynayay in xukunka Erdogan uu dhammaan doono tanina waxa aysan gaadhin taftaraha guud Winter wuxuu sidoo kale tilmaamay in arrimaha ugu degdega badan ee reer galbeedka waajibka ku ay tahay in laga hortago in Erdogan uusan ku dhacin gacmaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu aaminsan yahay in diblomaasiyiin reer galbeedka oo aad u yar ay rajo ka qabaan arrintani inay ku guuleystaan inay ka soo jiitaan madaxweynaha Turkiga Erdogan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin qoraa wargeyska Ingiriiska ee The Guardian wuxuu tilmaamay in tijaabada ugu horeysa ee xidhiidhka Erdogan iyo reer galbeedka ay noqon doonto shir madaxaadka NATO ee dhowaan dhici doona halkaas oo laga codsan doono inuu qaado madaxweynaha Turkiga diidmadiisa ee qayaxan ee Turkiga ee ay saartay dalka Suudaan kobeerista NATO laakiin Turkigu si fudud ay diyaar uma aha in cunaqbateyn uu ku soo rogo Ruushka Washington ma doonayso in cunaqbateyn labaad ay saarto Turkiga iyadoo cabsi ka qabta intan ay ku riixdo Erdogan
إن حلفاء كبدان سيدو هرا أولايا شبوتن أي رورجيسك إنجليسك إدكارليين أراكتك سور جادا أراكتدا قراغا أوينتو أورجيسك إدكارليين جيمس كاريس أو أتفترا أربع يوروب أورجيسك ليل تيرغراف إنجليسك إيا حقيجيي إن يوروب أي نفسطي نفتي دي قدن بيسي وعوصة إن لغيابو إن أي سنقران بلس إنت بدان هو جمياش يوروب إيا آد أكور راحيستا marka turgugu uu ka fogaado midowga Yurub wuxuu tilmaamay in dalalkaasi ay u balan qaadeen musharax laga guuleystay ee Kamal Kilicdaroglu Oglo in turgugu lagu dari doono Yurub oo sidoo kale soo celin doono xiriirkiisa reer galbeedka hadii uu afgambiyo Erdogan dhinaca kale wargeyska ka soo baxay Israa'il ee Jerusalem Post wuxuu ku taliyay taftiriisu in Erdogan la ixtiraamo isla markaasna laga tiktoonaado inaan lagu qaldamin isaga wargeyska Israa'il ayaa inta ku daray in ixtiraamka Erdogan uu ku soo rogayo inuu madax ka noqdo dal weyn oo awood leh oo muhiim ah gobolka laakiin ay tahay in taxaddar la muujiyo maadaama Erdogan maanta laga yaabee inuu soo noqon Erdogan oo aad barito la kulmi doonto wargeysku wuxuu soo qaatay tusaalooyin dhowr ah oo muujinayo isbeddelka joogtada ah ee ku yimid siyaasadda Erdogan laga soo bilaabay isbeddelkii hoggaamiyaha Turkiga ee ka raadinaya xubinnimada midowga Yurub iyo hirgelinta dib u habaynta ee midowga Yurub ilaa dhaleeceynta ee midowga waxaa kale oo ka guray siyaasadiisii ee kurdiyiinta uu kula macaamil jiray markii hore oo qaatay hab adag oo iyaga ku wajahan wuxuuna sidoo kale ka guray Erdogan uu yiri siyaasadii hore ugu dhawaaqay ee ahayd Turkiga oo aan lahayn wax cadowa dibadda isagoo u guuray xaqiiqada in Turkigu si weyn uga soo horjeestay ku dhawaad dhammaan dalalka daraskiisa ee wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxay Israa'il waa hagaag dhinaca kale warbixinada kale dalka Ruushka iyo subaxnimadii Isniintii weerar culus ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev isagoo adeegsanaya gantaalada Iskander xilli maamulka Ukraine ay qirteen hadal naadir ah oo ay ku sheegeen in goob ciidani oo ku yaalla galbeedka dalkaasi khasaare aad u ballaadhan uu soo gaadhay saacado kadib ku dhawaaqista qasaaraha Ukraine wasaaradda difaaca dalka Ruushka iyo bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in duqeymo ay ku garaacday koronto yaradeed Ukraine xil habeena iyadoo burburisay dhammaan bartilmaameedyada muhiimka ahaa bayaanka Ruushka iyo lagu yidhi dhammaan bartilmaameedyadeena ee loo qorsheeyay in lagu burburiyo xarumaha militariga ee Ukraine sidii loogu talagalay ay u dhaceen iyadoon la sheegin goobaha la duqeeyay iyo sidoo kale waxa la burburiyay waxaana sheegtay Ruushku in goobahani sidoo kale ay ku bartilmaameedsatay qalabka dhulka ee wadamada NATO ay gaarsiiyeen dalka Ukraine qarxiyo ballaadhan oo xalay ka dhacay kadib wakaaladda wararka AFP ayaa saaka sheegtay in Suuriyada looga dhawaaqay caasimadda Ukraine waxaana xigay qarxiyo xidhiidha 4:19 saacadda AM-ka xilliga gudaha ee Ukraine duqa magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine ayaa ka hadlay qarxiyada ka dhacay xaafadaha bartamaha magaalada halka maamulka militariga ee Ukraine ay xaqiijiyeen in nidaamyadooda isku dayeen inay ka jawaabaan bartilmaameedyada gantaaladani Ruushka iyo tan iyo horaantii bishan wuxuu xoojiyey weeraradiisa cirka ee ku haya caasimadda Ukraine kuwaas oo intooda badan dhaca xilli habeena sidoo kale Ukraine ayaa sheegtay in galbeedka Ukraine bartilmaameedyo ballaadhan oo militari Ruushka uu ku qaaday xilli habeenimo ah iyadoo xusta in goobahaasi ay ka koobnaayeen xarumaha bakhaarada iyo garoomada yaradeed maamulka ayaa ku faafiyay telegramka ciidamada Ruushku waxay duqeeyeen dhowr goobood oo ay ku jiraan xarun ciidan oo ku taala galbeedka ee dalka Ukraine waxay sidoo kale sheegeen in dab uu ka kacay bakhaar shidaal Ukraine ayaa qiratay in waxyeelo ay soo gaadheen daraasiin diyaaradood oo yaalay garoonkani oo ay ku jiraan 5 diyaaradood oo dagaal oo noocooda aysan kala sheegin duqeymahan waxaa dhinaca Sacuudiga sidoo kale weerarada ay Ukraine isku dayso inay ku qaado gudaha dalka Ruushka gudoomiyaha gobolka Belgorod ee dalka Ruushka ayaa sheegay in gobolkaas uu ka socdo dagaal dhaba isagoo qiray in ugu yaraantii 5 guuto oo ka kala tirsan kooxo kala duwani ay soo galeen gobolkani tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine wuxuuna yidhi gudoomiyaha gobolka Belgorod ee dalka Ruushka waxaanu ku noolnahay xaalad dagaal oo dhaba isniintii la soo dhaafay gobolka Belgorod waxaa ka dhacay duulaankii ugu ballaadhnaa ee hubaysnaa oo ka yimid Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka qaybtan xugeen intaan ku soo gabgabayn doonaa inta qibaha kale idin soo gudbi doono nabadgelyo.
هلاو دغيسته دغات كاستا لايك رينتا iyo sidoo kale subscribe ka xogta sheena wala kulantee.